بسم الله الرحمن الرحيم قدبدا وركدا عد الرسالة عا ونكودا وقوا وين وحا كملا شير مدحيتك ورقوبلاتك إيقاد وقلبت اللغوسو قبقبية دالك الجبوتي أيضو اللغدو دي قلافك السياسي لادو دحيا صومالي كينيا قدوميها ميدوغ أفريكا وشيقا إن مهيما يتاين صومالي كينيا أيهشيان دولاد صومالي عيدا مهور لك دجيسي قوبل كاسي قدو إوراركي وقدن بيحي صدقالو كتاقن حاتك كينيا يصوماليا dagaal ka dhaca gobolka Sahiraan iyo faafahina laga helay qasaaraha ka dhashay ra'iisul wasaare Roblo oo booqday dadkii ku dhaawacmay qarxiis midaminta ka dhacay gaalkacyo iyo odayaasha deegaanka Bacadweyn wasiirka amniga Soomaaliya oo ka digin dadka la isku keeno hal goob oo la sameeyo banaanbaxyo iyadoo aan laga fikirin amaanka todoba sano guradii ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliska Soomaaliya oo maanta aan la xusin iyo taliska booliska oo ka hadlay ciidamada Mareykanka oo bilaabay in Soomaaliya ay ka baxaan shacabka Muqdisho oo ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xuduudda Soomaaliya Kenya ka jira iyo dowladda Suudaan oo ciidamo fara badan soo dhaaftay xadka Ethiopia oo la wadaagto mar kale fiid wanaagsan waa 20ka December 2020 intaas waxay ahayn wararkeena caawa ku ugu waaweynaa faafinta aan gudagali doonaa shir madaxeedka oo goboleedka igaad ayaa galabta la soo gabagabeeyay iyadoo laga dooday khilaafka siyaasadeed ee u dhaxaya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya warkaasi warka la xiriira midowga Afrika oo ina sheegay in muhiim ay tahay in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay heshiiyaan Richard Abdi ayaa yeegaya goboleedka igaad ayaa maanta shir ku saabsan xaaladda xiriirka sii xumaaday ee u dhaxaya dalalka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya waxay ku yeesheen magaalada Djibouti ee dalka Djibouti kaas oo qodobo dhowr ah wax ku ool ay kaga hadleen gudoomiyaha gudiga midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo ka mid ahaa madaxda furitaanka shirkaasi ka hadashay ayaa soo hadal qaaday sida lagu baahan yahay si degdeg ah xal lagu helo khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya gudoomiyaha waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay in dalalka geeska Afrika ay ka shaqeeyaan sidii nabadgelyo dadkooda u heli lahaayeen horumarka ganacsiga uu noqon lahaa midka ugu muhiimsan xiisadii dhawaan dhex martay Kenya iyo Soomaaliya waa laba dan oo daris ah oo sababay inuu goo xiriirka diblomaasiyadeed ayaa ah arrin walaac weyn ku awurtay midowga Afrika ayuu yiri waxa uu sidoo kale intaas ku sii daray sida awgeed waxa jeclaan lahaa in labada dal aan ka cusuda inay furaan wadahadal ujeedadiisu ay tahay in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed inaan cusano urur goboleedkayga in labada dal arrintaas uu ku dhiirigeliyo una ka shaqeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ka qayb galay shirka urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in shirka uga dambeyntii galabta la soo gabagabeeyey sidoo kalena lagu wado in saacadaha soo socda la soo bandhigo warmurtiyeed ku saabsan sida laga yeelayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya iyo sidoo kale go'aanka ururka midowga Afrika ee ku aadan duulaanka cuslaa ee xukuumadda Abiy Axmed ay ku qaaday dowlad deegaanka ismaamulka Tigreeda halkaas oo ugu dambeyntiina xukuumaddu ay la wareegtay magaalooyinka iyo guud ahaanba go'aan ku haynta goobihii ay ka tali jirtay TPLF maanta oo ay bisha tahay 20-ka bisha December maalin axada waxaa halkan ku kulmay madaxweynayaasha dalalka ku bahoobay IGAD oo ku kulmay shirkii 38-aad ee aan caadiga ahayn shirkaas oo looga wada hadlayay qodobo ay ka mid yihiin uguna weyn yihiin xaaladda ay ku sugan tahay wadamadan ku bahoobay IGAD guud ahaan iyo xaaladda ka hortaga COVID labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa sidii awalba ajendaha lagu soo gudbiyey Soomaaliya iyo Kenya arrintooda waxaa lagu bilaabay shirka in marka hore ay dhacaan is-aragyo ay dowladahaasu isu wada arkayeen oo loo kala dabqaaday la dhexgalay laga hadlay kadibna shirka weyn la isugu wada yimid hadda oo shirkii uu gabagaboobayna waxaa laga shaqeynayaa warmurtiyeedka ama communique-ga halkaas ka soo bixi lahaa
خلافك الدبلوماسيين دي كان احتاجن دلالك الصومالي يكين يعني حوق يستعمل مه وجود به إذا دورة الصومالي أنا وراء دور شرطها صار تأكل شكتي إن كين يعني كم هتك أبو رئيس مجلة مندرة عاصمة مجلة مندرة قبل كوقي بر دلك كين يعني على كعاص أو شكتي إن دون إن كصور رتب مجلة ينكو يلا قبل كجدو يعني كستو أرنت عصيري دولة كين يعني سيف عفاسن كجهلن لكن دنك الدولة كين يعني أولي وحكسو يرى يورك وصابسن إن الديار وطهي وذا حاجود إن البضل دي عالوغودة ما يحالدو ذا دينا عاكالي قوبل كاسي قدو يان ايجي دونا هالكاس دولة فدرال كوحالي سوورين يان عيدا مهور لأي كد جيسي قوبل كاسي قدو وراكا نغاسو غاري قوبل كاسي قدو كونفورتا صماليا شيغي يان دولة فدرال كاي كودا بوليسو عيدا مهور لحيلي ولي اي تاغن تا حيسا داود حيسا تشوب لاني دولة صماليا عيدا مدى لقد جي قوبل كقدا يان لغوصو ورمي يان سوو تيران ملتري يقار كاملا كوفي عستا مدحتو يدا كواس او هوبيسان هوبكا فودد اي قاديد كدقال كان وحانا هوقا مينا يا عيدا مدى لقد جي قوبل كقدا تاليا لغوما قعابو ليبان حسن علي سداح الى وريدو لغو كالسونان كري ورباين تاو شاقين ارنتان يا قاد طلابة يا قاد دولة صماليا يا لشيغن دب كوسو شدي كارتو حيسا دا كتاين قوبل كاسي قدا اي كلادا حيسا مامول كتشوب اللان او هوري ودل بدا ان دولة صماليا عيدا مدى لغا سارو قد هامبا قوبل كاسي لو نمد حبرنان يا دولة تشوب اللان دولة دا فدرال كا يا ايدن ولي كوسي مدح عذيقي ساقا عن كوين تاو قوبل كاسي قدا ايضا عيدا مبادان اي كدير تايه مغالا دا مقدوش لغاية قوبل كاسي ما داما تشوب اللان ساينا احيور ودل بطي إن قبل كاسي لو مدح بنانيا حيسا دا قبل كاسي قرى يا دور تشير وخوري سوالة بكعليس إذا باقي عالمي أنا لغاسو ساري حاسا يشي وحا مرور بموقانا يا إن أي دولة دا صماريا عيسان سورتقلين فلنتا بلانقاجي إيوريبا باقي دا كي ماريا دين عيدا سياسة دا دي كوا دن إن قبل كاسي لو مدح بنانيا تشوب اللان وحاكالو حيسا دا يكتاغن تاي حدك أول سوورينا ين هالكاس إن حيسا دا يكجرتم warkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolkaasi gudaha konfurta Soomaaliya sheegay in dhaqaaqyo military laga dareemayo xuduudda dheer ee wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa lagu soo warramay in dhaqaaqyo military ay ka wadaan magaalooyinka balada Xaawo iyo Mandera oo labada xad ah dalka waxaana warku sheegay in saacadihii ugu dambeeyay dawladda Soomaaliya ciidamada ay geysay degmada Balad Xaabo kuwaas oo ka yimid magaalooyinka Luuq iyo Dolo sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karay sheegayaan kuwaas oo xoojinaya amaanka xuduuda dhinaca kale Kenya ku dheedo xalashay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoogan ay ka wado magaalada Mandera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari halkaas oo ina lagu arkayo diyaarado dagaal oo joog hoos ku duulaya garan helicopter helicopter joogoso ku duulaya xaalada ayaa mid aad u kacsanayd oo dadka deegaanka ay sheegeen dhaqdhaqaaqyo cabsi leh laga dareemay xadka ee dhaca Mandera iyo waliba sidoo kale waa Mandera oo ah dhanka Kenya dhinaca kale waxa la soo wariyaynaa in qaar ka mid ah dadka ku nool balad Xaabo qudhud ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo military ay wadaan ciidanka dawladda Soomaaliya wuxuu raay ku soo kordhay falanqeyn ku saabsan xaaladaha gobolkaas gudana barnaamijkeena caawe dadweynka ayad ku dhageysan doontaan saaxiibyal 77 sano ayaa laga joogaa markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya maanta se Muqdisho lagama xuseen xuska sanad guurada 77aad ee aasaaska ciidanka booliska inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn sababaha xuska loo baajiyo sanad walba waqtigan oo kale 20ka December lagu xuso ciidamada booliska ayaa haddana taliyaha ciidanka booliska oo si kooban maanta warbaahinta la hadlay ayaa hambalyo ku aaday arrintan jeediya asagoo ka gaabsaday in uu faahfaahin dheeri ka bixiyo waxyaabaha loo qabo waayay munaasabada xuska sanad guurada 17 iyo 77aad ee aasaaska booliska Raxmaanur Raxiim maanta oo taariikhdu tahay December 20keeda 2020ka waa sanad guuradii 77aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943 sanadkii la soo dhaafay waxaa ciidanka booliska ku talaabsadeen horumar ay marqaati ka yihiin ummada Soomaaliyeed meel joogtaba guulahaas la gaaray waxaan uga mahadcelinaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa ta'ala noo suurageliyay waxaana suurageliyay ciidanka booliska Soomaaliyeed dhamaantood oo gacan ka helaya
madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadan awgeed waxaan halka uga hambalyeynayaa dhammaan sareeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeenada alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanadkan sanadkii ka dambeeya soo socda nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo xasilooni waarta. Waxaan Ilaahay naxariis weydiinayaa xubnihii naftooda ku waayay iyagoo u adeegaya shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullah. iyadoo warar soo baxayna ay sheegayaan munaasabadda iyo sababaha loo qaban waayo inay la xiriirto arrimo la xiriira dhanka ammaanka oo ay dowladda Soomaaliya la leeyahay, waxa ay sabab u noqotay in guud ahaan ba ay joojiso xuska booliska 77 sano guurada kasoo wareegata aasaaskooda. Qodobadeena kalena saaxiibyaal, waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay gobolkaasi Hiiraan. Haddii aan eegno dagaal iyo halkaasi ka dhacay, waxaana lasoo wariyeynaa khasaaruhu ka dhashay wararkii ugu dambeeyay khasaaraha dagaalka. Abduqadir Jakaarte ayaa eegaya. Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxa uuna u dhexeeyey ciidamada Itoobiya ee halkaas ku sugan iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid sida la sheegay kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday muddo saacado ah. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ee isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aan la ogeyn karin khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama ciidamada Itoobiya badanaa aysan ogoleen in loo dhawaado xeryahooda xilliyada qaarkood marka dagaalku uu dhaca. Wararka kale ee la helaya ayaa waxa ay sheegayaa in labada dhinac ay isdhaafsadeen madaafiic, taasoo ku dhacday xaafadaha qaar ee degaa Halgal, balse aysan geysan wax khasaaraha. Dadka deegaanka waxa ay sheegayaa inay cabsi xoogan soo wajahday maadaama bilihii lasoo dhaafay ay soo kordheen weerarada lagu soo qaadayo saldhigyada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Qaarkoodna ay sheegay in mar hore ay ka barakaceen xaafadaha ku dhowdhow saldhigyada ciidamada Itoobiya ku leeyihiin deegaankaasi Halgan. Wararkii ugu dambeeyay ee soo gaaraya deegaankaas ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda maanta ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka iyo gaadiidka yihiin kuwo caadi ah, islamarkaana sidoo kale ee shaqeynaya goobaha ganacsiga ee magaalada hayeeshee weli laga dareemayo saasaanta dagaalka ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu ka digay in dadka la isku keeno hal goob ama ballanbaxyo la qabto iyadoo aan laga fikirin dhanka ammaanka, sida uu yiri wasiirka oo isbashir ayaa eegaya. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa waxa uu digniina ka soo saaray in bulshada Soomaaliyeed meel la isugu keeno xilligan iyadoo la ogyahay xaaladda amni ee dalku marayo. Dadka doonaya in bulshada ay wax u sheegaan ama siyaasiinta doonaya la hadalka bulshada ayaa waxa uu u soo jeediyey in ay warbaahinta kala hadlaan halkii ay meel isugu keeni lahaayeen dadka. Sababtu baaqan u soo jeediyey ayuu waxa uu ku sheegay in uusan kusoo dhex dhuumanin qof ismidaamiya ah, maadaama Al-Shabaab ay qarxiyadoodii u beddeleen shakhsiyaadka isku soo xira suumanka qarxa kadibna isu qarxiya meelaha bulshada ay ku badan yihiin. Taasi oo ugu dambeysay qaraxay ka dhacay magaalada Gaalkac iyo xarunta gobolka Mudug ee dhanka maamulka Galmudug, kana dhashay khasaare kala gedisan. Wasiir Xundubey ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay garab istaagaan laamaha ammaanka, ayna u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaan leenahay marka bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan baaq u diro gaar ahaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan in isu keenka bulshada waxyaabaha dowladdu inta badan ay u diideyso oo in bulsho fara badan meel la isugu keeno ay dowladdu mar walba u diidan tahay waxa waaye, waxaan oo kale inuu isku soo dhex tuuro nafti hallige iyo qariska tuur noocaas oo kale ah. Marka waxaan u soo jeedin lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed guud ahaan in bulshada meelaha la isugu keenayo ay ka habboon tahay in warbaahinta lagala hadlo bulshada. Bulshada warbaahinta in lagala hadlo oo cid walba lagu gaarsiiyo warbaahinta ka habboon in bulsho fara badan goob la isugu keeno. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed
ayadoo amniga laga fikirayo oo aan la diidanin isu imaad oo aan la diidanin in la cabbiro qofku wuxuu qabo haddana amniga ayaa in loo turo xilli kuma jirno runtii caadi ah waxaan ku jirnaa xilli adag haddii xilli adag aan lagu jiri lahayn oo waddanku nabad ahaa lahaane waxaa suuragal ahaa laheed in intii la doon laysu keeno goobtii la doon laysu keeno marka waxaan soo jeedinaynaa in warbaahinta bulshada lagala hadlo bulshada isukeenkeeda la yareeyo haddaan laga maarmi in laysu keenana ay noqoto wax la og yahay iyo goob la og yahay oo ammaankeeda la sugay oo laga warqabo oo bulshada laysu keenay ammaankeeda la sugo ayaan dhihi lahaa mar labaad iyo mar saddexaadna waa isaga taxsiidina wixii dhacay dadkaanuna waa hubnaa boqolkiiba boqol dadka iyo dalka iyo diinta ayaa guuleysan doona ayaguna dabargo ay ku dhamaan doonaan waayo jidka ay ku socdaan jid hore ka go'an waayo waa la wada ogyahay adduunkana muu ka soo dhammaanayaa halkana waa ka dhammaanayaa dadka reer galmudug iyo guud ahaan puntland iyo inta deegaankan deganne waxaan u soo jeedinaynaa ugu baaqaynaa si wada jira in laiska kaashado nimankaas in laiska ciribtiro guud ahaanna ummadda soomaaliya iska kaashato ayaan soo jeedinaynaa waana dan saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dalka ka dhacay qaraxyo ay fuliyeen shakhsiyaad isku soo xiray waxyaabaha qaraha waxaana ka dhashay qaraxyadaasi khasaare kala gedisina isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana ugu dambeeyay qaraxi magaalada gaalkacyo oo uu fuliyay ruux isku soo xiray suumanka qaraxa galabtana garoonka kubadda cagta injineer yariiso waxaa ka furmay ciyaaraha dowlad goboleedyada iyadoo ciyaartii ugu horreysana isku arkeen maamulada puntland waa maamulada galmudug iyo weliba sidoo kale gobolka banaadir ciyaartan oo mid xiiso leh ayaa kusoo laatay barbaro hali waa laba iyo labo ciyaaraha dowlad goboleedyada ayaa sanadkii hore dib u dhacay laakiin sanadkan dhammaadkiisa lagu guuleystay in la qabto ciyaaraha mid aada u xiiso badan ayaa furitaanka ciyaaraha waxaa ka hadlay wasiirka ciyaaraha xukuumadda soomaaliya wasiir xamse saciid xamse asagoo oo sharaxa dheeriya ka bixiyay sanadkan iyo heerarka iyo qorshaha dowladda federaalka dadaalada u martay qabsoomidda ciyaarahan inay kasoo bixi doon cayaartooy badan ay qaranka u safto hadduu ilaa yaraado waqti casri aad joogtaan waagoo hore baabuura lagu soo safri jiray waqooyi waxaa loo socon jiray saddex maalmood laba maalmood kismaayo lagu biri mar qaarkood inaga haddana diyaarada ku timid amar telefishinka ma jirin marka horumar sanadkan waxaa kaloo jiri doono aan codsanay in lagu soo daro cayaaraha orodada cayaaraha orodada sababto cayaaraha gobolada marka soro cayaara olympica potentialka soomaaliyan ii sheega cayaaraha maa futbol maa inaan futbolka diidahay futbolka aniga meelaha ugu fiican aan gaarnay waa markaan semifinaala usoo baxno laakiin labada sporto ee soomaaliya markaas guuleysteen waa ordada iyo basketballka futbolkana wuxuu soo gaaray semifinaal soo gaaray finaal soo gaaray laakiin potentialka oo meela bilood aan ku qaadanay waa cayaaraha ordada waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan u mahad celiyo guddoomiyaha ee ururka sportiga ee dalka finland adakooje wuxuu soo gaarsiiyey qalab sport oo loogu talagalay maamul gobol dowl goboleedyad kun la qaybin doona mar dhawaad wiila yara waad mahadsan tahay shaqo fiicanaad qabatay marka waxaa runaa qoojo kale badan inay soo baxaan siyaasadu waa ku heshiin weyn diintaan ku faanaan ku heshiin weyn marmar qaarkooda shay keliya noo hara aan ku midoow kan waa sporting cayaaraha xoogaha la saaro halkoo ku dheeraado marabinaada marka haddii wasiirka ciyaaraha ee soomaaliya ayuu kaasi ahaa ciyaaraha dowlad goboleedyada ayaana ka furmay muqdisho ciyaartan waxay kusoo dhalatay banaadir iyo galmudug laba iyo laba berin waxaa ciyaari doonaa jubbaland iyo weliba koonfur galbeed oo ina group b ku jira natiijooyinka ciyaarahaasina warkeena dambe ayaad ku dhegeysa doontaan dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay bam dhowaan ama xiir koor ka qarxay caasimada ethoobiya ee addis ababa saddex qof ayaa ku dhimatay halkaas todoba kale ay ku dhaawacmeen qarax bam oo ka qarxay caasimada ethoobiya addis ababa siday ku warantay wakaalada wararka ee dowladda wakaalada wararka ayaa ka warantay qaraxa wuxuuna ka dhacay deegaan lit liirad una dhow bartamaha caasimada iyadoo la sheegay in qaraxa uu ahaa
qarax meel ku raagay oo mar dambana qarxay oo la dhigay. Qaraxa ayaana dhacay xilli gobolka Tigreega waqooyiga dalka Ethiopia muddo 6 toddobaad ay ka soconayeen dagaal u dhexeeya ciidamada federaalka Ethiopia iyo kooxda TPLF oo ugu dambeyn dowladdu ay soo afjartay. Laakiin ma jirto wax tilmaamo oo muujinaya xiriirka inuu ka dhexeeya qaraxa dhacay Addis Ababa caawa iyo weliba colaadda gobolkaasi ka jirta maalmihii dambe. Waxaa soconaya baaritaano la xiriira qaraxan, waxaana la soo sheegayaa ama dowladdu baa sheegtay inay shacabka la wadaagi doonto baaritaanka qaraxan. Tan iyo markii xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay 4 bishii November ay duulaan ay ku qaaday gobolka dhacay waqooyiga waddankaasi Ethiopia Tigreega ama Tigreega maamulo, ayaa waxaa jiray khasaaro dhimasho leh oo ka dhashay dagaalkaasi. Booliiska federaalka ayaa ku eedeeyay qaraxan inay ka dambe kooxda TPLF, laakiin ma aysan keenin caddeymo sax ah muujinaya in arrintan sheegashadooda. Agaag dhegeystayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay, warkeenna caawa oo nagaynta.